bismiillaahi raxmaani iraxiim ra-isul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xamse cabdi barre waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya wareegtada uu ra-isul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka sagaashaniyo toddobaad faqradiisa saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka sagaashan iyo sideedaad faqradiisa labaad xarafyada a iyo b ee dastuurka kumeel gaarka ah markii uu arkay qodobka boqolaad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah markii ra-iisal wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadale oe hor yaalla xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya islamarkaana ra-iisal wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiiradda ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda o mudane cabdisalaan cabdi cali cabdislaan dai ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad mudane docr cilmi maxamed nuor wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyaynta mudane yuusuf maxamed aadan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada مدنى محمود أحمد آدم وزير وزارة دكدها إيا قاديد بدر مدنى إلياس شق عمر أبو بكر وزير دولها وزارة عدالة إيا دستور مدنى إسماعيل شير جامع وزير دولها وزارة بطرول إيا معدن مدنى محمد إسمان عمر وزير دولها وزارة قويس إيا هرمارين حقوق الإنسان mudane caynanshe yuusuf xuseen wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane maxamed yusuf xasan wasiiru dowlaha wasaaradda kaluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga iyo mudane maxamed nuur abubakar wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-isal wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya wa billahi towfiiq انترنت بلاس واذيك اي معاميشو شوكيه لكران انترنت فايبر اه او حواريه سويه هاي لبعطان ميغا بايتس بير اي اينا لا سعودان رسيف رأي كجران انكبادان او كنال يبقو دقيقة او اه كو هاد البلاجة